kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe sar gumbeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbacaha qodobba xasaasi ay noo soo socda fadlan ala joog xog xasaasi ah qorshaha faad yaasiin iyo farmaajo iminka la ogaaday magaalada baraawe oo lagu sii daadguraynayo ciidamadii noqon lahaa ergada xildhibaanada farmaajo islamarkaasina ilaalin lahaa 2500 oo ergay oo dooran doona 5-20 xildhibaan ee kasoo bixi doono degmada baraawe maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada baraawe lagu sii daadguraynayay ciidamo lagu sheegay in ay ilaalin doonaan doorashada xildhibaanada lagu soo dooran doono deegaanka baraawe degmada baraawe ayaa loo qoondeeyay in la geeyo 5-20 kursi oo lagu soo dooran doono xildhibaanada si xildhibaanada loo soo doorto waxaa loo baahan yahay in la helo erga gaaraysa 2500 qofood halkaasina waxa u baahan yahay in lagu waardiyeeyo sida calansida media ku heshay xogta farmaajo ayaa qorsheynaya in ciidanka la geyn doono halkaasi loo isticmaalo erga ahaan kuwaas oo koox koox ahaan ugu codeyn doona xildhibaanada gacan ku rimiska ahi ee uu rabo madaxweyne farmaajo inuu soo saarto qorshahani ayaa si qarsoon loo waday in muddo ahi iyadoo uu farsamadani uu hoggaanka u hayo Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo xulufada uu ku shaqaysto waxaase la yaab leh in qolooyinka isku sheegaya mucaaradka aysan wax war ahi u haynin qorshaha dushooda lagu sameynayo islamarkaasina farmaajo waxa uu doonayaa magaalo kasta xildhibaanada kasoo baxaya in ay ayaga lahaadaan haddii doorashada qaranka la isugu yimaadana uu waaga ku baryo musharaxiinta xilka madaxtinimada u taagan mar haddii arkaan 200 oo cod in loogu shubayo madaxweyne farmaajo taas ayay xaqiisan doonaan in madaxweyne farmaajo xildhibaanada doorashada codayn doono oo asiga gacantiisa ku soo saarto si kastaba ha ahaatee weli war uma hayaan mucaaradka ugu sarreeya dalka oo iminka khilaafkii ugu xoogganaay abid uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka guddiga dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya oo goor dhaweed ku geeriyooday magaalada hargeysa waxaa maanta magaalada hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar carte qaalib oo sidoo kale mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya cumar carte qaalib ayaa bilihii u dambeeyay ku xanuunsanaya magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland halkaasi oo dhowaan ugu safray wiilkiisii maxamed cumar carte oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka balse iska casilay si uu aabbihiis u aado cumar ayaa allah u naxariistay waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya soo qabtay burburkii kadib gaar ahaan dowladdii madaxweyne cali mahdi maxamed geerida cumar qaalib ayaa sidoo kale waxaa war ka soo saartay dowladda federaalka soomaaliya oo iyadu ka tacsiidaysay in markaana ku sifaysay inuu ahaa oday guurti ah oo uu door muuqda kaga jiray sooyaalka dalka soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku hadlaya afka xukuumadda ayaa sheegay in marxuumka uu tabac badan gashay dalka isagoona xusay in uu si wadaniyad iyo daacadnimo leh ugu adeegay ummadda soomaaliyeed waxaan tacsi u dirayaa qoyska qaraabada iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday allah u naxariistay marxuum cumar carte qaalib wuxuuna ahaa oday guurti ah oo door muuqda kaga jira sooyaalka dalkeena wuxuuna soo noqday ra-iisul wasaarihii sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qadar marxuumka tacab badan ayuu gashay dalkiisa wuxuuna ka qayb qaatay dib u heshiisiintii dalka si wadaniyad iyo daacadnimo leh ayuuna shacabka soomaaliyeed ugu soo shaqeeyey waxa alle ugu baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ayuu yiri dhinaca kale ganacsatada jaadka ee ku sugan kenya oo fariin u dirtay madaxweyne farmaajo ganacsatada jaadka ee ku sugan dalka kenya ayaa fariin u dirtay madaxweynaha farmaajo iyagoona ka codsanayay nolol xumo soo wajahday waxayna doonayaan in dib loo fasaxo qaadkii ay keeni jireen soomaaliya dallada ay ku midaysan yihiin haweenka jaadka ka soo dhoofiya kenya oo ku jiraan hablo soomaali ahi ayaa tirsanaya nolol xumo soo wajahday kadib markii la joojiyey qaadkii ay soomaaliya keeni jireen xaawo cabdi jaamac oo la hadashay idaacadda b b c da laantida afka soomaaliga ahi ayay sheegtay inay ka cabanayaan joojinta qaadka ay keeni jireen soomaaliya halka la fasaxay jaadka laga keeno dalka etoobiya haweenaydan waxay sheegtay inay saameyn ballaaran ku yeelatay islamarkaasina ay nolosheeda ku tiirsaneed ka ganacsiga jaadka balse tahay in markii ay dowladda soomaaliya xayiraadda saaratay jaadka ka imaada kenya ay culaysyo nolosheeda soo food saartay markii hore jaadka waxaa loo joojiyey sababo la xiriira caabuqa 19 balse markii dambe gebi ahaanba waa la joojiyey inaan jaad geyno soomaaliya taasina waa dhibaato waayo waa shaqada keliya aan naqaano ayay b b c da u sheegtay xaawo cabdi waxay ugu baaqday madaxweyne farmaajo in loo fasaxo jaadka ay u iibgeyn jirtay soomaaliya ama gebi ahaanba jaadka laga xanibo in loo iibgeeyo soomaaliya dowladda soomaaliya waxay xanibtay jaadkii laga keeni jiray kenya waana arrimo labada dal u dhexeeya oo dhanka diblomaasiyad ahi sida la fahamsan yahay
xog xasaasiya axmed madoobe gaas iyo cabdiraxmaan cabdishakuur oo sameeya oo qorsho cusub ka wada magaalada nairobi waxaa saacadihii u dambeeyey ka socda magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya kulamo gaar ahi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka kaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta miisaan culus ku leh dalka soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada dalka kulamada ayaa lagu soo warramayaa inay u dhexeeyaan madaxweynaha jubbaland madaxweynihii hore ee maamulka puntland cabdiweli gaas iyo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur sameeye iyo weliba xubno kale oo siyaasiyiin ahay kuwaasi oo looga arrinsanayo doorashada dalka xubnaha ayaa waxay diiradda saarayeen guddiga doorashooyinka oo dhowaan mucaaradka dalka uu ka hor yimid ku dhawaaqistooda iyaga oo ku andacoonaya inay ku jiraan xubno u dhow farmaajo iyo kuwa ka tirsan hay-adda nabadsugidda ee dalka enisa siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee kulankaasi qaybta ka ahaa ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamadooda ilaa inta wax laga qabanayo walaaca ay ka qaban hannaanka doorashooyinka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan nairobi ayaa dhowaan u soo wareegi doona magaalada muqdisho sida wararku ay sheegayaan kuwaasi oo qorshahooda ku aadan doorashada loo siman yahay ka dardargelin doona caasimada dalka sida uu sheegay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame mucaaridka ayaa iyagu walaac xooggan ka qaba habka ay filla soomaaliya u hirgelinayso heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka kaas oo si cad u dhigaya in doorashada dalka ay ku qabsoomto wakhtigeeda middaasi oo loogu baaqsanayo dib u dhac si kastaba ha ahaatee maalinta khamiista iyo maalmaha u dambeeya ayaa waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba mucaaradka oo idil magaalada imaan doonaan muqdisho islamarkaasina sabdiga laga yaaba inuu dhaco shir aad u weyn magaalada muqdisho hase ahaatee filla soomaaliya ayaa isku dayaysa in shirkaasi qalqal geliso laakiin taliyaha booliiska master xijaar ayaa ka digay in shirkaasi qalqal la geliyo haddii kale arrinta ayaa sii xumaanaysa islamarkaasina dhibaato aan qabasho lahayn ayaa ka dhici doonto ayuu yidhi dhinaca kale xog xasaasiya cidda baahisay warqaddii ay odayaasha hawiye u dhiibeen ra-iisul wasaare roble calansida meedia ayaa ogaatay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ay ka dambeeyeen in la baahiyo warqaddii ay odayaasha hawiye u dhiibeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble xogo muhiim ahay oo aan helnay ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ay warqaddaani gacanta u geliyeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble waxaana garab fadhiyey shan wasiir oo hawiye ahay nabadoon muxyiddiin xasan afrax oo ka mid ahaa odayaashii hawiye ayaa sheegay in warqadda aysan xitaa lahayn nuqul kale ayna u dhiibeen roble balse ay la yaabeen inay ku dhex arkaan baraha bulshada taasi ay fadeexad tahay ra-iisul wasaare roble ayaa warqaddaani ku wareejiyey xoghayaha joogtada ee xafiiska waxaana la sheegay inuu isagana la sii wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya iyadoo ugu dambeyn gaartay xafiiska madaxweynaha soomaaliya amarka ah in la baahiyo warqaddani ayaa la sheegayaa in laga soo saaray madaxtooyada soomaaliya kadibna lala wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar kadibna waxay gaartay warbaahinta baahinta warqaddani ayaa loo maray shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada ee internetka waxayna ugu dambeyn ku faaftay social mediaha oo dhan odayaasha dhaqanka ayaa daqiiqado kadib loo sheegay in warqaddii la baahiyey waxayna dusha laga saaray mas-uuliyadda baahinta warqaddaasi nabadoon maxamed xasan xaad ayaa dorraad magaalada muqdisho ka sheegay in warqaddaasi ay geliyeen gacan ammaan ahay balse markii dambe loo soo sheegay in la faafiyey taas oo ay ka dambeyso filla soomaaliya dhinaca kale guddiga doorashada waxaa loo xushay dad dowladda soomaaliya taageera waxaa soo badanaya dhaliilaha dowladda federaalka soomaaliya loogu jiidinayo go'aankeeda ay ku soo xulatay xubnaha guddiga doorashooyinka mas-uuliyiinta dowladda oo arrimahaasi horay uga hadlay waxay sheegeen in soo magacaabista guddiga loo maray waddo sax ahay guddiga ayaa waxaa si wada jir ahay u soo xulay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya hase yeeshee hogaamiyyaasha mucaaradka soomaaliya qaarkood ayaa ka mid ahay dadka ku gacan seeray guddiyada doorashada ee la filaya inuu dhowaan shaqadiisa si rasmi ah u bilaabo guddigani ayay madaxda xisbiyadu sheegeen inuu u heelan yahay ka shaqaynta sidii uu ku soo bixi lahaa madaxweynaha xilka hayay farmaajo daahir maxamuud geel guddoomiyaha xisbiga dan qaran oo ugu cadcad dhaliilahaasi jeedinaya ayaa waraysi uu b b c da siiyey ku sheegay in aysan kalsooni ku qabin dadka loo igmaday howsha doorashada socoto isla markaasina mucaaradkii ugu xoogganaa abid ayay iminka dowladda yeelanaysa si kastaba ha ahaatee maalmaha soo socda shir aad u weyn oo muhiimsan isla markaasina filla soomaaliya gilgili doona ayaa ka dhici doona magaalada muqdisho isla markaasina lama oga filla soomaaliya inay carqaladeyn ka samayn doonto shirkaasi